الحمد لله إلهي ما هدي سند وصبع نوب الله وضي إلهي وإنت أنا عافي ما تكايسني النسي إنت هاي ستنا إلهي وبضي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا جنال كان كعصوب تهبرشة ونكسن وحالي إدها حمادة. هذا جنال كان هور أجوكتين ديدي كل إلاب واكو سلامي واكو حيسي وحارجينا يا إنا دعفي ماذا قبتت محشوني سندتك والله صوب وغضاء حافظ والله ماذا عبتان قحو وحان وغطو مجرته بس قواوي سوري ديدي انت هذا ذيك يقلين آني وكو قلع يا وحاوي واسكاك يا علينا يا دي انت هذا ما عرقت يا داو ديك شرفت لما قال كم حاوسة ماينا يا وحارب اينا كادم بقية وحيالي كادم بي ايه وحيالها دعي الدون او صوص ان شاء الله دو الهي ها كادم بي هذا ما وحيال فربذنا كادم بي ببلغ نفسي وحيال فربذنا كادم بي قاركود اي حوغا ما عرقتي انا أنا اللي قلوا ذاك كرين لكن وحيال فربذنا وصوص هذا وحاوي حاصل انه ما انتو كادم بقينا اينا كن But first, why not قرأ قولش عربينا جارو سنة كان أو أهل بعض كون لبعتني عفرت. قول الأبهان إن لقدر بشقي دور سنة صوص عتمائها كون وحواي وحلا ده short term goals. وقول اليريريس أو أدرفت إن حقيقي دور دور. قوش كوادنا ايتها انا سفي عن وتحقلي وحلا لهو minimalism minimalism هدا اسكو دايا انا افسر سيدا اغفضد وحاوايا living below your means تاسنا ايتها انا ايسان الله شادو نمبر نقونن انا ساقاشن كبا او حقديسد ايتها انا كنو ولاتد وحيالها يريسك اح بسيطك اح اد هيستي minimalism ما اح وحا سانت كان كليا بلا بايو نور مقال كهر واعرقت الابتا حافد ايتا ليو دان انا وذا خارجيي وياران بقل كبا ساقاشن waxaa dhigi kara alaabta xafada ee taalay in ayaga dhanba wada gaday ama wada qaybiyay ama wixii dhan waa wada qarijiyay oo nabad waxaa dareemay basic nolosho dhanba inuu iga dhumaayo oo ah soogad nolow cun cab seexo taasna ay saahayn kaliya intaas alxamdulillaah waxaana dad muslimiina laakiin waxaa mooda adduunka maanta lagu nool yahay in xoogaa asaga dhanba uu qadka ka sii baxo ninka ragga ahna waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu isxakamayn karo Number 2. Iskool kan cusub aa bilaabay inaa lix bilood ilaa iyo hal sano gudaheeda ku soo qalin jabiyo. Saa dhammaan wada ogtihiin jaamacaddii labaad ka qalin jabiyay, tan waxa uu aytii saddexaad. Alxamdulillaah kursayaashan aan qaadan doono dhammaantood waxa waaye online markuu ma baahna iskool physically inaa u tago. Taas waxay fududeynaysaa inaa system fiican u dejiyo waqti u gaar ah maalin kasta hal saac baa allaha ka dhigay. wax badan waa ka daba warwareegaya jaamacaddee habboon koorsahee fiican ugu dambeyn markii baaritaan aan sameeyey kadib waxaa arkay adduunka inuu sii galayo wax la dhaho IT marka waxaa habboon inay maaragtay meeshaasna ay lugugu jirto aan shahaadad ka haysatid tan saddexaadna ay tahay celebrating the small wins guul kasto yar aad gaartid in aad yasin oo aad isku saabisid tusaale ahaan 2023 jawaab waxaa isoo gaaray waaweyn alxamdulillaah waana kasoo tallaabsaday ayna kuu sii dheertaa shaqadii aad ka shaqaynayay inaa kasoo tagay bishii 2017aad 2027eeda maalintii arbacada ahayd ay shaqadii igu dambeysay goobtii shaqadii aad ka shaqaynayay ayada dhanba waxay noqotay wax la dhaho toxic dowladdan u shaqaynayay marka maadaama dowladdu shaqaynayay xoogaa way fududdahay inaan sameeyo wax la dhaho resignation aad dhahay waa iskeeni weynay walaalayaalow ma salaama xoogaa lagu wareysanaa maxaa dhacay maxaa samayn karnaa oo ma aragtay shaqada joojiyo billahi calaykum waad mahadsantihiin waa mahadsantihiin bas meesha shaza ku xirno ma salaama marka muuqaalkan asbaabta loo sameynayo waxaa ka mid ah in waqti loo helay labadan beri hoosaxa ahay alxamdulillaah marka waxaa waaye ilaa ay shaqada kale laga bilaabayo waxaa waaye ma aragtay waxba yani waxba xoogaa waxba la qaban karaa ma fadhiisan kari waa inaa wax qabtaa marka waa ka maadaama ajabkii ka soo kabsaday oo shaqadii aa ka shaqaynayay aa ka soo tegay oo koorsho cusubna aa bilaabay jiimka goolkii aa ka lahaana aa gaaray oo xoogaa weliba ma aragtay waxay sii dhiman yihiin laakiin goolka ugu muhiimsana aa gaaray yacni xoogaa guulal fara badan aa soo gaaray alxamdulillaah ilaaha mahad iskale dadaalkaasoo dhan waa in la xaalmariya xaalmarin ahaan nafsadi waxay dooratay waxay dhaahday waxaa rabaa dhegahan marka ku dhahay waa inaad xakamayn kartaa waxaanu kala ka mid ah
dhagaha say ugu dhigtay marka nafsada waxay ugu dhigtay masiin kartid waa inaad dhigtay ugu dhigi kartaa dhigi kartaa hey uskud hada diranida maxshoonaysida laakiin talaabihii la soo qaaday talaabo yaryar ma ahayn alxamdulillah talaabooyin waxay ahaayeen aad iyo aad u fara waaweyn oo alxamdulillah aan is dhihi karaa waa kusoo guulaystay marka waxaa dalbaday nafsada oo dalbay dhagahan insha allah markay imaadaan waxaa maaragtay unboxing iyo waxaa ka sameynaynaa review degdeg ah waana arkaynaa insha allah haduu ilaahay sanadkan gool fara badan waa yaalaan insha allah haduu ilaahay markii gool kastaba la gaarana nafta xoogaa waa la xaal marinaya waxyaalaha ay jeceshahay hadeertan way rabtaa way u jeeddaa in loo gado way rabtaa laakiin xoogaa maaragtay goolasha markay gaarto waxay u baahan tahay wax looga gadaaya haddii la awoodo in la wada gado may haddii la wada gado way caajisay laakiin markay u baahataba hal mar loo gadaaya waxaa la leeyahay talaabta kala gaar haddana waa lagu gadaaya marka marba haddaad dhagahan dalbaday ee imaan doonan beri dambe allahu aclam liiska waxyaalaha kaloo ku jira ee nafsada jeceshaha in loo gado waxaa ka mid a wax la dhaho acne studio scarf tusaale ahaan cimilada maanta waxaa waaya labaatan iyo may istakfurla tusaale ahaan cimilada maanta waxaa waaya minus 16 waxaa waaya qabowga adduunka marka xoogaa inaad isku roontaho maaragtay qabowga iska difaacaysid waa wax aad iyo aad muhiim u ah halka shay aan si fiican uga bartana waxaan la dhaho minimalist waxaa waaya wax kasto iska raqiisa oo iska caadi ah ha gadanin haddaaba wax gadanaysid waxa ugu quality fiican hal mar gado si aada mar dambaba ugu baahanin bas fikirkaasna waa fikir aad iyo aad u fiican taa wadeega sharafta leh waxaa ogaataa sanad kasta inuu isbedelayo sanadka lasoo dhaafay kii kasii horreeyay way isa soo bedeleen sanadkaanayna keeneen kanna wuu isa sii bedelayaa ceeb waxa ah in aada adiga isbedelin aad meeshaadii weli aad taagan tahay ha iloobin inaad isku roonaatid ogow inaad tahay bani aadan walaalaha falastiin joogana u ducay xoogaa xaalka waxaa waaya labadan beri waa xun yahay asbaabta ay dhahayseen muuqaal maa soo dhigtid aa usoo dhigi waaya dhowrkan bilood waxaa waaya ceeb waaya wallaahi waa ceeb maaqan mi ihi yacni ma baashaali kari ma ka kaftami kari anigoo u jeedo dad walaalaheenna ayagoo xaal xun ku jiro annakoo soomaaliya oo xaal xun ku jirna yacni maantoo kale dalkii laa samax allah hadduu qarax ka dhaco inaa muuqaal soo dhigo ka kaftamo yacni laga yaabaa dadka qaarkood waxaas inay la qabsadeen laakiin aniga ahaan wallaahi wax aad iyo aad iigu culus waayo ha isdhihin muuqaallo ma samaynin muuqaallo waa sameeyey waa editing gareeyey waa diyaar waa inaan soo fasaxa keliya laakiin maadaama uu xaalka u baahan yahay inuu maaragtay meeshuu hadda taagan yahy inuu xoogaa ka fiicnaado waxaa waaye waa qasab inaa xoogaa u safarna muuqaalka aynaa hadda arkaysid keliya waxaa waaye ogeysiis aniga igu socdo oo adigana kugu socdo saa sanadkan xoogaa xoogga isa sii saartid oo isa sii adkaysid inaa idin ogeysiiyo dhammaan masaajidiin inay isoo gaaraan aa mar kasta akriyo oo markaa arkaba lay dhaho maa soo socotid aa dhaho alaa ina nasr allahi qariib guusha waa dhowdaha hadduu ilaahay idmo walaalahen inuu ilaahay dulmiga ka qaado annakana sidoo kale ilaahay dulmiga naga qaado aan isku ducayno walaalayaalo ducada waa wax muhiima waxaa inoo soo wadaa broadcast waxaa iga dhiman haddeertan keliya laba kaamirood inta kaloo dhan waa lahaaya marka laba kaamirood oo waxaa rabaa quality fiican leh minimaliski haddeertan sheegaaye iska gado markay xoogaa socon weyse may hal mid oo laba kaamiro original asli ah sony A7 Mark 3 halka xabo waa 1600 insha allah muqaalada soo socda waxaa rabaa inaan ka hadlo technology hadduu ilaahay idmo tusaale ahaan ibadka applicationada iigu jiro organizationka markaa sameynayo productivity applicationada a isticmaalo waxaasoo dhan daawadeega sharafta le waa kula wadaagaya hadduu ilaahay idmo sanadkan soo socdo waxaa waaya ama sanadkan hadda bilowday uu bilowday leene xoogaa waxaa waaya sanadkii oo xoogga la saaraya waa insha allah hadduu ilaahay idmo sanadkan waa sanadkii aa faqriga ka bixi laheen ani adiga sanadkan waxaa rabaa insha allah hadduu ilaahay idmo xataa inaa online business bilaabo oo maaragtay waxyaalaha qalabyaasha yarariiska iska basiidka a isticmaala ina idinla soo wadaago sanadkan waa soo soconaa sanadkan waa soo guuxooya ogow waxaasoo dhan keligeeda sameynooya laakiin i know you got my back wogah anigana igot you marka waa sajabeyna insha allah hadduu ilaahay idmo ha iloobin inaad ducaysatid inuu ilaahay kaa dhigo gacantiisa rayso ugu dambeyntiina free palestine muuqaalkan muuqaalkiisa kale waxaa ku leeyahay doqoni kuma salaanto hadday ku salaantana kuma soo martido diidi laakiin doqoni waa naqaanaa hadday kuusoo martid kugama fogaato muuqaalkan muuqaalkiisa kale